مدحويناها دولد قبلات كجبلان أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي هيا حلكي كقاضي وزيركي أمنيقة دولد قبلات كاسي عبد الرشيد عبد النور جنن وريكتو كسو بعضي حفيز كمدحوين أحمد مذوبي هيا أوقرنات سدن وجيدو حلك قاضيس مركو واركي دستورك دولد قبلات كجبلان عتب كيسة أفراد قضب كيسة لبيو تضباطنات فرقدي سسدحاد كو آدن أبود مدحوينها مقع عابيستا قولها فولنتا دولد قبلات كجبلان مركو لطشدي مدحوينه كو حقينا ذا دولد قبلات كجبلان مدحوينها دولد قبلات كجبلان وهو علك قاضي سكو سميي مضاني عبد الرشيد حسن عبد نور وزيركي أمنيقة دولد قبلات كجبلان وبالله توفيق ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland warar kala duwan oo ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyay wasiirka amniga ayaa waxa ay sheegayeen in wada hadallo uu u socdo dowlada Soomaaliya iyo isaga iyadoona wasiirka amniga Jubaland ee xilka qaadisa lagu sameeyay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ku sugan yahay qayb ka mid ah magaalada Mandheera waxaana wararka kala duwan ee ka soo baxay ay sheegayaan in wada hadallada garwadeen ay ka yihiin odayaal iyo xildhibaano dhexdhexaad u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka xilka laga qaaday ee Janan ayaa soo galay dagaalo dhowr ah oo ka kala dhacay deegaanada dowlad goboleedka Jubaland kuwaasi oo la galay ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa kale waxaana ugu dambeeyay dagaalkii maleeshiyaadka faraha badnaa looga qabtay kaasi oo ka dhacay magaalada Beled Xaabo ee gobolka Gedo kadib weerar uu kaga soo qaaday magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari wadanka Kenya Janan oo wareysi bixiyay ayaa sheegay in heer gabagaba ah uu marayo wada hadallada u dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo isaga lana filayo in waqti dhow ay soo dhamaadaan wararka qaarkood ayaa sheegaya in wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubaland ee xilka laga qaaday laga dejin doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadee halka wararka kalena ay sheegayaan in laga dejinayo magaalada Beled Xaabo ee gobolka Gedo halkaas oo tiro dhowr jeer ah uu weeraro kala duwan ku qaaday Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.